كون كان آدمي جوجا قفك استاكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكوا كلامان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقادو دتكوا كلامان وحي كلونا أحسن قربا كهانا يه هكسو من دقيسته دتكوا كلامان أنت سوا كفتن وانه مركن كسر دواد حبنتي كلامان وكلامان كان سياسي شيكتا مركا ودت صبايو مالي سي مهلين وغوغو كسما دو برواقه سوسميسيا نمو نو سويرا مركا صوت كلا سياسه لانكا وعقت سارا صورتي ودنبيسا غبوسا وارنتا هورا وها لو يري نما دورتي نما دوكتب موغاسا كوغو دنبيسا واردس كبال بابدا كحدا ورنميو ميسين لها ميل بنان هوب يركولا كبات ونماي بارانا ورورا رانا اولن ماليو ميل بيك جيرا اسن ما راسا dan dabagaale madaxda isnaad sheegasan saas ama layo war waxaan maqli jiray diyaarna raay ka durug iyo in la doorto dadahayn wuliba qurbajooga ugu darano hatta marku xilka ka degal arki maayo warna dagaysta siyaasad waxba kama taqaanaane doorashada koor dadka in la sasabo la yaab male doorashada ka dibna in lugaad kaayo way iska caadi warna ma yahay siyaasadu waa cilmi in la barto u baahan ma jaamacada loo gala beembaroy masbeeb baroy masbeeray baro adeeg jari war warkii aga dhex gelinine siyaasadu waxay tahay aan idin baro abdu kuusa ku ma soo doonan xabad hay baran siyaasad intaan aqaana igu aade war abdullah siyaasada soomaalida taqaanaa taala magana ha lagu baray suug nimba hadda koor wiilkiisa wuxuu ku yiri aaba gabadhan rabaa inaan kugu daro kadib wiilkiiba wuxuu ku yiri aaba gabadhan arkin oonan dooqan mar rabo odagiya wuxuu ugu jawaabay maan dhawana ku dooqay gabadha waxa dhalay bill gate oo aniga adduunka ugu taajirsan wiilkiina asagoo faraxsan oo yiri waan ka aqbalay aabe kadibna aabe wuxuu waay bilgey wuxuu ku yiri waxaan ka rabaa gabadhaada waxaan rabaa inaan u guuriyo wiilkayga bilgey doow diiday kadibna odayga wuxuu ugu jawaabay wiilkayga ayar ayar ha u maleen waa maamulaha bangiga dunka bilgeyna inta farxay ayuu aqbalay hadana aabihi wuxuu waay madaxweynaha bangiga dunka wuxuu yiri waxaan rabaa inaad wiilkayga maareeyaha bangiga ka dhigtid madaxweynihiina ma yeelayo yiri aabihi inta kuma harine wuxuu yiri wiilkaygu ma sahlanaa gabadha bilgeydu qabaa kadibna madaxweynaha bangiga adduunka isagoo faraxsan oo ka aqbalay sidaasina aabihi wuxuu ugu guuleystay inuu wiilkiisa gabadha bilgeed ugu guuriyo una ka dhiga maareeyaha bangiga adduunka markuu sheekadan bilaabay in odagu waxba farax kuma haynin war abdi kuuso sidaad noogu sharaxday siyaasadu fakar dad lagu qanciyo oo laga faa'iiday weey waxa siyaasad laga yiraahdi kala faraha kala baxa ninka abdi kuus sheegay nin inta qorshe sameeyay ku guuleystay buu ahaa laakiin soomaalidu siyaasada labla kacbay ku soo gashaa kagana digta warso lama oran siyaasadu guracana suusal almaduuba aryaadha abwaanti amba waxa uu yiri hoo soomaalidu sanadahan ninkii siray uu sacbiyan soomaalidu sanadahan ninkii siray uu sacbiyan ku yee abdullah waxa kale la yiri sacabka badan siyaasiyiintu waa ku sarqaamaan war waxa la yiri siyaasi aan loo sacbin waa darawlan wada helin war siyaasi aan loo sacbin waa aroos leerki laga baqtiistay saan miya siyaasadu saan miya yaleegi jari war allah uu naxariistay abwaanse gubba waa kii hadda ka hor lahaa ninku siray wax kuu sheeg nin sarbeebay kaa qari ninku siiyey kuu faan ninku sugay gar kuu dhigay gabooso afrika ay haseexan haseexanna waa raacsha war war ma haysiina sanadkan siyaasadda soomaaliya wax badan baa ku soo kordhay geel jirta allah ka daray tanaasul badan miyaa ku soo kordhay war siyaasadda soomaaliland caadaasay maraysa ama qabow dilaahe war anigu waxaanu waa siyaasadda soomaaliya sanadkan inay ku soo korortay soo dhawaada walaalayaal waraada warka naga dhex gelinine waxyaalaha la arkay ee sanadkan siyaasadda soomaaliya ku soo kordhay waxaa ka mid ah musharax u tartamaya xilka madaxweynenimo oo raba madaxweynaha hadda talada jooga inuu weligiis iska sii joogo kursiga warkaas musharax ma adara wala madaxweynuhu war mucjisooyinku waa badan yihiin waxa kale oo la arkay musharax koobiyeynaya musharax kale iyo musharax hadda isku daray halgamayaashi SYL war hadalina waxaad ka tagtay musharax musharaxnimadiisu baranki tahay war baraakinku beenbeentii la qosolka ahayd soomaa war ka naxsana way noqotaa horta barankiga tiktok ilmeedeer ayin dee waa isku soo caan bixinayaan arya
dadahan iga mid la la yaabay arka sanadka xildhibaan barqad batuun mugi hargeysa lagu doortay wasiir xildhibaan qadiija maxamed diiriya xaflad muqdisho ku qabatay aasay inya faraxday oo kala badbadatay dhulka ku galgalatay ikaay dhiiga ikaay itagay boqol buu itagay yaartay horta qadiija maxamed diiriye ra'iisul wasaare hore qeyre waxay oran jirtay libaax laba maaha madaxweyne farmaajana tala sama talaasul badan ay u bixisay madaxweynaha hirshabeelle cali guud laawana waxay u bixisay mideeye ilaa iyadaba jawhar baa lagu soo doortay laakiin intaas oo taageera waxaan ogaaday inay ahay taageera siyaasadeed aysan dhabka ahayn sababtoo ah hadda ka hor nin been lagu yaqaan cul soo arkay baa la yiri kadibna asagoo qeyla dhaaminayo ehelkiisii u yimid baa la yiri wuxuuna yiri cul baa soo socday ka kaca meesha waa laga rumaysan waayey maadaama been lagu yaqaanay kadibna ninkii waa galgasho dhulku ku raftaa la yiri war meesha ka baxu yiri been waa sheegi jiray laakiin ma galgelin jirini marka qadiijo madaxa waa taageeri jirtay laakiin barqad batuun ka hor ma galgala jirin war kale maane waxaan leeyahay isagoo sharaxan oo xilbaan qabanay sheegaya shuruudaha qofkii buuxiyay shaaca laga qaaday shaxda oo diyaarsaday markuu shacabka gaarsiiyay codka ruuxi la isugu shubay shaqada loo dhiibay shawgaar buuxsiyo hadduu shaqo baas keeno shilan iyo haddii uu maraysh aduu kala yeelo musuq maasuq shaabacay hadduu gooni ula shawro shaqalka u dhigaayo waxuu shagar maleegaayo shaashadaha dareenka iyo codo shiishka qabadsiiyay shibina tiraahda hawa shaabad doqoneede hashareerin shaydalin siiyay waa sharku u dadan warseemo waxa kalaan baqli jiray shaluubaan ka dhacayo dhiga layga shubaya mooye lagu shukulaya shantina baran oo qaba jacaylkuna ku shidayay ayaad igu shirbayse guddiyada doorashooyinka soomaaliya weli qaar baan lasoo dooran guddoonkoodii war xaalkoodu ma kor ahayba guddiga doorashooyinka federaalkuna kulamo badan bay caalamka iyo soomaaliyaba kula jiraan horba ma mashquuleen war miyay u kala kacday warte suuq baa u furmay warwarka hayga dhexgelinine dadka waxgaradka ahay waxay leeyihiin guddigan marka hore waa tii la diidanaa guddoonkiisiina sidii buu u soo laabtay lamana diidano hadda waa la ogol yahay sababta lagu ogolaadayna waxaa lagu sharaxay markii hore layskuma raacsanayn heshiisna laguma ahayn sida loo dhisay marka maanta in laysla ogolaadaa waxay ku caddaynaysaa inaan shaqsi la diidanay ina nidaam la diidanaa wixii lagu heshiiyaana ay meelmar noqonayaan oo hirgelayaan warguddigu sidaa ma u fahamsan yihiin madaxweynaha soomaaliland muuse bixi laba sano ayaa ina riyo raac lagu diidanaa kadib markii mucaaradku aqbaleenna doorashadii ugu quruxda badneyd waa ka qabtay horta waxaa xaqiiqa ari raacma xumaado warwar ma haysiine kala wareegi ugu abriidsanaa ayaa maanta dhacay mawduuyinkii la xirxiray war wadda waa layskala tago hawada layska xirtay maanta waxaa kismaaya korkeeda laga soo celiyey la taliyay madaxweyne farmaajaha arrimaha doorashooyinka cabdi cali raage oo hadda ah musharax xildhibaan kursigiisa kismaayo yaallo horta kooxda farmaajo kala wareeg waxay dadka dhahaanba ayagii miyaa maanta kala wareeg la yidhi war cabdi cali raage waxaa la yidhi afar sano ka hor wuxuu ahaa xulafada axmed madoobe maantana wuxuu yidhi amarka la igu soo celiyay axmed madoobaa bixiyey war sheekada kala wareega maanta tee u dhacdaa la yaab leh cabdi cali raage oo hadlay wuxuu yidhi diyaaraddaan muqdisho ka raacnay barqadiyay duushay markii aan kismaayo ku dhowaanayna duuliyaha wuxuu nagu wargeliyey inaan muqdisho ku laabanayno markaan muqdisho ka soo degnana qoladii diyaaradda waxay igu wargeliyeen ciladda diyaaradda loo soo celiyey inaan aniga ahay war waxaa la yidhi saaxiibtinimada siyaasiyiintu sabaaxaday ku dhammaataa war waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe dan joogtaa bay leedahay ana siyaasadda mayba ka aalay dheri wallika karsa hobalka dhammaysidin boodkili saari war walla weynay siyaasaddiinu waa qabiyo qoraal war mahmahayada siyaasadda abdeedka ah waxay tahay siyaasaddu soo dhowow joogtaa ma lehe kala wareegkadiisa ay leedahay war kismaha warkama haysaan ra'iisul wasaare rooble ma kala wareeg baa la yidhi wuxuu maanta kismaha ku guddoomiyey shirkii golaha wasiirada jubbaland iyo federaalka ma laysku daray ma hal guddiya laga wada dhigay war soomaali soomaali iska hada jirta iyo tan isin wadan ma eta warbadeeyow weli lafta kale nigeria kama soo laaban inaga joog war laydinma warrami kare ra'iisul wasaare rooble wuxuu yidhi jubbaland iyo federaalka haddii wada shaqayntooda xumaa jirtay hadda aad bay uga soo raynaysaa war dee gadama ku wareejiyey war ra'iisul wasaare rooble hadda ka hor wuxuu yidhi gadaashayda waxbaha ka raadinina hortayda yaallaane marka hadda gobolka gado inuu axmed madoobe hor dhigay bay ila tahay war madaxweyne farmaajo ma la ogyahay war ra'iisul wasaare rooble jubbaland in badan ku jallayd baanahay jawilnaba
raayo farxadnaagu la joog ma loo qaaday warwar ma haysana wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan wuxuu yiri madaxweynaha Puntland waa musharax doorashada inuu farageliyo xaq u malahan war wasiir Jamaal kursiga Soomaaliland ma yaalo taageerash farmaajo ma helo doonto isleeyo war sida la taliyaha madaxweynaha kale wareeg loo yiri miyuu ka baqaa kale wareeg la noo war musharax doorashada inuu ka taliyo hore la isaga diiday Jamaalna intaas u sheegay warnimay war ma haysiine musuqmaasuq Soomaaliya doorashada siyaasada uu dhaafay biriga hata waa dhaafay baddu galayo kalumaysigu maraha la yiri war maraakiibta adduunka hadaan loo fasixin inay bad khayraad keenna ka gurtaan lacayta kan bay galu galax galay keenaya mawaalintiin dawlad musuq dhaliya ma hadidan falaasan ma haysana war dawladdu waa beeneysay inay musuqa badda ku leedahay gabaas oo inaan musharax taa waa maqalnay warnimay war ma haysiine suuqyada dalka sicir bar ruuna ka taagan sidii korona bilaawdana wax soo ma degina la yiri anshuurtana waa la kordhiyaa la yiri ganacsataduna wixii lagu kordhiyay iyo wixii kordhiyay madaxdi kordhiyana la yiri war Soomaalidu intay badda sugeyso may beereheeda beerato war Soomaalidu way waalantahay may macdanteedan buuraha iyo dhibarriga baa yacsan la soo baxdo war Puntland haday dawladda cambaaray jirtay maanta waa soo dhaaftay guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu cambaareeyay kulankii dhex maray guddiga doorashooyinka federaalka iyo ra'iisul wasaaraha oo Xasan Cali Khayre war Puntland khilaaf kama gabowdo miya iyadu war waxba garan may sida waa hooyadii federaalka war hooyo wax ma cambaareeyso war hooyo way canaanataa ilmaheeda ki qaldama war maagaan isma ujaasan aabihii federaalku u nihayni lehdunkii federaal fadaane madayo waa dhimata soo bay raad war qaraxii soo ba ka dhacay federaalku ma dhimana shacab ku dhamaaday war war ma haysana madaxweynihii haytii gurigiisa shalay lagu dilay sababta loo dilay waxay ahayd baa la yiri mudukororsi uu sameeyay allahu akbar mudukororsi ma la isku dilaa war xamar bawaati la isku dilay mudud hoos basdi shiido ma in basdu way war sida madaxweyne farmaajo muxuu tanaasul way war abdulrahman abshakur wuxuu yiri madaxweynihii haytii baa mudukororsi eeday war eedad sayay samaytay waa u dhintay war nimayo war ma haysin madaxweynihii hore koonfur afrika jacob zuma dambiye hore uu galay ku soo baxay ciidamada booliska xabsiga u taxaabeen war adigu hadda horta kasoo kacday ayaa ku sheegay ama ku riyooday war allahu naxariistay waxa maanta magaalada boorama lagu aasay ibraahim salaado kamid ah ardada jaamacadda camuud oo maalin dhawaad askari ka tirsan booliska somaliland dilay heeladii labada dhinacna way ka heshiiyeen baa la yiri warnimada war ma haysaane waxaan oran lahaa qasir gaab cad cad hoobatan ciidda galin waaga cur ismaray daruur caaban iyo cad biyaha sayray qarshin naragtay ceelka biyadaad qariga qaaday dul cagaar qows iyo qabow ciidda wada naaxday asdaba ila ciir ama subax cuuf qabliya shuuxa antaliya caday dhuuni iyo ama sacaad leefta shimbiruhu cadaan iyo madow way iscajabiyeen naflaydan caroogaha ka badan gabalba waa cayne risaqay cunaan iyo hadana calaf ma waayaane cibra qaadashay tahay allaan cudin ka yaabayne war jugta kaag yar saab waan bisil wax bil qaadashay ayada lafteedu war abaan waxa dheer dadka kaada qumanayn ha saasa la fade war kaada war kaada hadlay biyo siyaas bana tira Ay musaqad waraxmada kan ka dhigay war muqaddas war maasta